laamiga dheer aad u jeedaan waa laamiga xamar halkan aan taaganahay waa galmudug waxaa calaamad u ah calankaas ayaa calaamad u ah galmudug waxaana tusaynaa dhibaatada ay leedahay maamul goboleed ee ku sheegyada bismillaahi raxmaan raxiim barnaamijkan waxaanu joognaa magaalada gaalkacyo waa magaalo aada u weyn runtii kana muuqda horumar aada u ballaaran sidaa arki doontaan waxaan tagi doonaa controlka dhinaca xamar controlka dhinaca xamar sababtaa u tageyna waxay tahay waa kala qaybiyaha labada dhinac puntland iyo galmudug waxaanu dareemaynaa runtii marka aad halkaas tagtid in ay dad badan cabsi ka qabaan laakiin barnaamijka waxaan ugu tusi doonaa inaysan cabsi jirin islamarkaana waxayna tusi doonaa waxyaalo ay labada maamul ku kala duwan yihiin ayagoo soomaali ee hal magaalo ah ayaa haddana waxaa loo suubiyey xuduud iyo beenaadayaal waa magaalada gaalkacyo halkaasaa ujeedaan dhinacaas waa dhinaca maxaa la yidhaahdaa galmudug xaafadda koonfurta waqooyiga koonfurta gaalkacyo laamigan dheer aad ujeedaan waa laamiga xamar halkan aan taagannahay waa galmudug maxaa calaamad u ah calankaas ayaa calaamad u ah galmudug waxaa u saaran baallaha qoraxda ku shaqeeya waxaa u saaran calanka soomaaliya ayaa u saaran waxayna tusaynaa dhibaatada ay leedahay maamul goboleed ee ku sheegyada waxaadna arkaysaa horta halkan nadaafadii waa ka dhimatay halkan lama degana guryihii dhanna waa laga guuray marka waxay keensanaysaa inay shacabka soomaaliyeed cabsi ku abuurto dhinacan sidoo kale maxaa la yidhaahdaa ii sheeg waa dhibaato ayaa ka jirta halkan qashinka dukaafada waa ujeedaan laakiin waxaa la yaab leh marka aad qiimaysid dadku waa dad walaalaa wada dhashay waa dad isdhalay haddana se waxaad moodaa in cabsi lagu abuuray waxaan hadda runtii urka ka soo baxaya waad yaabaysaa waxaa ku jira bakhti waxaa ku jira waxaa dhici karta xataa dad dagaalada ku dhintay inay iskaaga jiraan allahu yaclam guryahana waa la kacay waxaanse ina tusaynaa oo mucjisada ah tabeellahaas waxaa ku dugan arrin gaar ah oo marka aad aragtaan aad mataqaanaa idinka yaabin doonta maxaa yeelay tabeellahaas waxaa ku murmay labada maamul ayaa ku murmay maamulka puntland iyo galmudug ayaa ku murmay saas darteed waa calaamad ma saarna calan ma saarna waxyaalaha cajiibka waxay ka mid tahay gaalkacyo lagu yaqaano ilaahay baa inagu dhaarshay dad walaalo ah oo soomaali ah oo muslimiin ah oo isdhalay oo isu dhaxay ayaa haddana waxaa kala qaybiyey maamul goboleed iyo magacya ku sheeg runtii waa arrin aad looga naxo wax yar haddaan kaamerada idinkugu dhoweyno waxaad arkaysaan halkaa uu dameerka daaqayo ama dameerta ay daaqayso wax mataqaanaa calaamad ah ma lah marka markii aan weydiinay waxaana lagu yidhi waa lagu muransan yahay puntland waxay tiri anaga iska leh galmudugna waxay tiri anaga iska leh dhibaatadana waxaa ka imaaday waa maamul goboleedyada ka warram haddaa iska dayn lahayn maamul goboleedyo xuduud beenaadka noola suubiyey aan mataqaanaa kusoo geli lahayn halkaasa ujeedaan waxaa xusid midan guriga halkaas naga jooga waa guriga dowladda galmudug calanka soomaaliya ayaa ku sawiran calaamadooda ayaa ku sawiran waxaan filaynayaa inay madaxtooyadoodii tahay laakiin sababta ah annaga ma geli karno gurigan waxaa xabad ku yaala arag waxaad dareemi kartaa sida xabadaha loola dhacay jingadda xataa waxaa ka gashay xabada ayaa ka galay xaafadahan waxaa naloo sheegay in muddo ah inaan la soo degin waa casar liiqii uu gobol ku dhacay magaalada gaalkacyo saacadda waa shantii barkii waxaan leenahay akhyaarta aad iyo aad ayaad u salaamantihiin kusoo dhawaada magaalada gaalkacyo insha allahu tacaala nabad iyo horumar ayaan u rajeynaynaa